السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا خيار تهوى ذا نغلا سعوتا مالك سو دوني ذا كجوك تان كنا سو دوا ذا برنامج كاري مها بلشدو حل غان وكالي تي فيغا يونيفرس لقريب تيسا مغارد الله لنا كداو تان مالن تي أحد هيدا لسو لا فأيه ديارة دا تركيش ايلاين وحي بلو دي إن أي فيزا كسو روكت داد كسامالي دا او ايغو مركا جنسية دا دالك انجريز كهيستا غارهان اوبت كل شيء انجريز كا اما يونايتد كينجدام ودن taas ayaa waxay keentay dhibaato fara badan inay la kulmaan waalidiintii u doonayeen inay holiday u tagaan dhulkii hooyo iyadoo diyaaradda Turkish Airlines mar raba aysan u sheeginin inaysan ubadkoodu aysan raaci karaynin maadaama aysan ku dhalanin waase hadalka u dhigeen dhulka Soomaaliya aysan ku dhalanin taas ayaa waxay keentay waalidkii carruurtoodii in la yiraahdo waalidin kale reebaya iyadoo horey wax digniin loo siinin haddaba waxaanu idin kaga haynaa muuqaalo aanu ka soo qabanay magaalada Muqdisho laanta socdaalka jinsiyadaha madaxa ugu sarreeya ee Mr. Kofi aanu la yeelanay wareysi sababtuna ay tahay in ay Turkish Airlines ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay ayadu warqad u soo dirtay ayna leedahay dadka Ingiriiska ka imaanaya ee ubadka yaryar ee ku dhashay Ingiriiska inay fiisa haystaan ma hanayaan la reebin yeesan imaanin dalkeena hooyo yeesan imaanin haddaba waxaanu idinka haynaa wareysi xasaasi oo meelo kala duwan taabanaya oo aanu jecelnahay inaanu idin la wadaagno dhanka kale waxaa caawa insha allahu tacaala aanu halkan ayla jooga maxamed cusmaan oo isagu walaashi iyo caruur oo habti u yahay ay eraborka ka duulayeen oo dhibaatadan ay la kulantay si lama filaan ay la kulantay oo isagu warbixin laga siin doono haddii ilaahay yiraahdo dhanka kale barnaamijkan arrimaha bulshada ayaa wuxuu warqad dheer u qoray Turkish Airline ama shirkadda Turkish Airline ayuu qoraal dheer u qoray qoraalkaasoo dhinacyo kala duwan taabanayay luuqadda qoraalka uu ku qornaana waxay ahayd luuqad degan oo doonaysa in arrintan laga salgaaro oo keliya oo wax badan xiirinaysa sababtuna waxay tahay dowladda Turkiga iyo Turkish Airline ayaa meel weyn iyo sumcad weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed xilli ummadda kale ee dunida joogta aysan ka caajistay inay maaragtay Soomaaliya garab istaagta ayay garab istaageen sidaa awgeed anagoo arrimaha xiirinayna ayaanu qoraal qabow u dirnay oo aanu ku ogaanayno xaaladu siday tahay haddaba waxaan kala kulmay ayaanu dib in kaga soo dayn doonaa haddii ilaahay yiraahdo balse marka ugu horeysa adigu ma tahay qof dalkii hooyo tagayo holiday u socda muhiimad intee leeg ayay kuu leedahay inaad ubadkaaga dhulkii hooyo soo tustid qayb weyn ayay waxay ka qaadanaysaa horumarka iyo nabadgelyada iyo weliba kobcinta dhaqaalaha ubadkuna waxay kasoo helayaan saameyn aan meelo kale adduunka aysan ka helaynin markay dadkooda iyo dhulkoodii ay tagaan erayada af soomaaliga dhagahooda kusoo duulaya aysan horey u maqli jirinin dhaqanka qusuuban diinta iyo wanaagga halkaa ka socda meeshay doontaba dhulkii hooyaha ka ahaatee haddaba waxaanu barnaamijkan uu dhiiro gelinayaa dadka soomaaliyeed ee dhulkii hooyo tegaya inay aadaan oo meelaha kale iska daayaan si dhaqaaluhu u kobco horumarku u socdo magaalada doontita gobolka doonti kasoo jeed laakiin waxaanu jecelnahay dhulkii hooyo tagtaan insha allahu tacaala kusoo cadceeddaas iyo caano geelbaa soo cabtaan haddii ilaah yiraahdo haddaba barnaamijkan ayaanu jecelnahay inaad nagala qayb qaadataan haddii dhibaatadan ay kugu dhacday amase ehelkaaga ama qaraabadaada ay ku dhacday oo aanu jecelnahay insha allahu tacaala inaan wax ku ogaano waxaana ku rajo weynahay arrintan inay soo gabagabowdo dhowaan marka ugu horeysa qadagta taleefanada ayaanu idiin furanay laakiin aan soo dhaweeyo maxamed cusmaan oo isagu marti barnaamijka caawa igu ah aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo maxamed soo dhowow aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay cabdixafiid iyo bahda universal iyo barnaamijka bulshada aad iyo aad aan u dhowahay waxaan jecelahay markaad walaashaa ay diyaaradda goosatay tigidka iyadii ubadkii dhulkii hooyo ay tegayaan xiisaha qalbigooda ku jiray marka hore maxaa ka xasuustaa wallaahi haddii aan kuu sheego waxaan u maleynayaa in shan bilood ka hor in ay tigidka goosatay ay ka bixisa lacag aad iyo aad u badan sababtoo iyada iyo afar cunug ayaa baxayeen ilmahana aad iyo aad ayay u xiisinayeen laakiin markii aan la kulanay arrimahan saan u maleynayo ilmihiina aad iyo aad ay isku bedeleen su-aalo badanna markaasa meesha aan taagnayn oo ku jirnay dagaalkii iyo murankiina su-aalo badan ay weydiiyeen xataa ilaa hadda jawaab u la'ahay ayaa jirto waa gartay marka diyaarad saad ku ogaateen inay arrintan fiisaha shuruud ay tahay caruurta ingiriiska dhalatay soomaalida run ahaantii walaashay waxay bixisay maalintii isniinta axaddii ayay arrintan bilaabatay si dhawaq sheeko ayay nagu soo gaartay mana isdhahayn wax oo reality waay laakiin markii aan isniintii tagnay oo waqti hore ayaan sii aadnay oo diyaaradda waxay kicisay 420
laakiin anaga waxaan sii tagnay in 11 o'clock subaxii si aan waqti u helno oo arrintan haddee run tahay si aan ugu diyaargarowno. Laakiin markii aan meeshii aan tagnay wixii aan la kulanay wixii nala sheegayey ayaan la kulanay, sababtoo markaan meesha tagnay waxaa noola sheegay in ay bixi karin British citizen oo ah ilmaha ku dhashay waddanka Ingiriiska haddii aad ku dhalatay Muqdisho waa bixi kartaa, laakiin ilmaha ku dhashay waddanka Ingiriiska ma bixi karaan. Marka waxaa leedahay dadka waaweyn oo Soomaaliya ku dhasho sida anagoo kale baasaboorro Ingiriisa qaatay lama celinayo, laakiin dadka yaryar halkan ku dhashay waa la celinaya. Waa dadka yaryar oo halkan ku dhashay keliya oo keliya, dadka waaweyn ee ku dhashay Soomaaliya meel walba ku dhalatay Soomaaliya free ayay ku tahay ina aadid. Marka sidee ula kulanteen caqabadahan, maxaa se laydinku yiri? Marka ugu horreysa markii aan rabnay inaan qaadano body baski iyo luggage-ka rab inaan xareyno shandadihii ayaa waxaa nala weydiiyey visa. Markii aan aad ula waxlaa visaha loo baahan yahay waa maxay, markaas waxna waxaa loo baahan yahay ilmaha ku dhashay waddankan Ingiriiska waa in ay haystaan visa. That's why markaasaa weydiinay sababta ay ku timaaday. Waxay noo sharxeen gabadhii fadhisay meesha oo luggage-ka waxay dhahday anaga ma aha dhibka, waxaa ka timaaday waraaq ay noo soo direen immigration-ka Soomaaliya in ilmaha ku dhashay waddanka Ingiriiska ah in ay soo qaataan, ay soo dalbadaan visa, ay kasoo dalbanaan waddanka. That's why la dhahay waa u joojinay arrintan in ay maanta ay bixin Turkish Airways-na raaci karin, in visana ay u baahan tahay in aad dalbatid viisaha kabacdi aad soo noqotid saas ku dushid agartay. Sidaasaa laydinku yiri airborka taagantiin horey wax digniin ah diyaaradda tigid baa ka jarateen, saas sheegtay lacag badan baa lagu bixiyey, wax digniin ah ama arrintaas aydin kala hadleen inay arrinta idin kusoo socoto ma laydin sheegay? Isla markaaba weydiiyey waxaa dhahay goorbu ayuu sharcigan soo baxay, waxay ii sheegtay gabadha in uu sharcigan bilowday shalay oo axad ahayd, maantana waa sinaan la taagan yahay shalay oo xad ayuu sharcigan bilowday. Waxaan u sheegay tigidkan in la gooyo 4 bilood ka hor, meeshan waxay la taagnay si aan qiyaasayo 10 family oo ayagana rabin inay baxaan. Marka jinsiyadood waa maxay? Ayagana kulligood waa Soomaali. Agartay waxa meesha ku xayirmay waa Soomaali, 10 family oo ilmahooda wateen ayagana meesha ku xayirnay oo loo diiday in oo luggage-kooda loo xareeyo body baskana la siiyo. Markaas kabacdi ayaan waxaan bilaabnay inaan la hadalno gabadhiina waxay diiday inay nala hadasho, waxaan codsanay in qof kamid ah Turkish Airways oo kamid ah maamulka inaan la hadalno. Waqti kabacdi ayaa markii meeshii xirmatay oo body baskii iyo meeshii anaga ugu horeynay Soomaali ahaan dadkii kale waa naga dambeeyay ajnabiga ahay, meeshii baa xirmatay waxay ku qasbanaadeen inay noogu wacaan ninkii ugu sareeyey ee Turkish Airways. So diyaaradda meeshii laga fuulayaa xirmatay maadaama dadkii u horreeyay safka ku jiray aysan ku qanacsanayn waxa loo sheegay? Haa, oo Soomaalid ahay, sababtoo ah waxaa ahayn 10 family oo Soomaali ah, 10 keenii badana anaga isku wada xignay, meeshii baa xirmatay. Dadkii kaleeto waa naga dambeeyaan, saacaddiina waa socotaa. Markaas waxay noqotay ku qasbanaadeen inay noogu wacaan ninkii haystay meesha ugu sareeyey. Ninkii aanu yimaaday wuxuu naga codsaday in uu la hadlo only hal qof oo keliya. Marka dadku ma qeylinayeen? Dadkii waa qeylinayeen, aad iyo aad emotional baa jiray. Gabdho badan oo ilmahooda wataan aad xamasooda u kacsaneed oo emotional iyo wax walba isku jiray, dad aad u xanaaqay, dhalinyaro baa jirta aad u xanaaqday. Markaas wuxuu dhahay hal qof ayaa la hadlayaa, kullini lama hadli karin. Markaas aniga ayaa i doortay in aan isla hadalno. Waa gartay waa israacnay, waxaa isla tagnay xafiiskiisa. Wuxuuna ii sharxay sababta uu arrintan u soo rogeen. Wuxuu dhahay aniga ma aha waxa soo rogay, waxaa soo rogay waa dowladda Soomaaliya, waa dowladdii aad ka timaadeen, problemkiina adinka u qorto waraaq, emailkiisana isu siiyo, dha emailkaana igu soo dira wax alla wixii jawaab ay yihiin. Markii aan weydiiyey wax caddeyn ah oo ay kuu soo direen dowladda Soomaaliyana, wuxuu i siiyey waraaq oo ku qoran tahay in British citizenska Soomaalida ah in ay imaan karin. Warqadaas ayaad ii soo dirtay anigu aan arkay. Warqadda markaa fiirisid ciwaanka kuma qorna British Airways horraa, Turkish Airline inay tahay kuma qorna, ma wax caddaynaya inay ayagu soo direen
ma cadda waxaa ku qoran magaalooyin waaweyn, burca ku qoran, hargeysa ku qoran, berbera ku qoran, xamar baa ku qoran, boosaasaa ku qoran, laakiin kuma qorna annagoo turkish airline. Sharcigaas ayay dowladda soomaaliya soo rogtay, waxaanu dhaqan gelinaa sharcigaas annagoo dowladda soomaaliyeed sharcigeeda ilaalinayna, kuma qorna. Sidee ugu qanacdeen warqad aan caddayntaas lahayn? Waraaqdaas soo weydiiyey, waxaan dhahay in waraaqdan ma laha ciwaan iyo meel ay ku socoto. Waxaan dhahay waxay ku jirtaa systemka Turkish Airlines. Waxaan kaaga soo gudbinayaa, ma aha meel kaleeto, systemka Turkish Airlines ayaan kaaga soo gudbinayaa. Waa garta. Taas ayuu kusoo gudbiyey waraaqdaas. Waa garta. Marka dadkii meeshii bay joogaan waa wada buuqayaan, waa qaylinayaan, dadkii kaloo ajnabiga ahaa oo soomaalida af soomaaliga ku wada hadlayso, dadka waaweyna aan fahmaynin, gadaal bay taagan yihiin, meeshii waxay noqotay meel buuq iyo saxmad ay ka jirto, diyaaraddii inay kacdaa dhawaan la rajaynayaa. Arrintaas maxay ku dhamaatay? Arrintaas wallahi aad iyo aad ayay cusleed, waqtigiina aad buu u socday. Markii lismari waayey oo anagana diidnay inaan meeshii ka dhaqaaqno oo hoyooyinkiina diidnay inay meesha ka dhaqaaqaan, ayaa go-aan wuxuu uu qaatay ninkii ugu sarreeyay Turkish Airways inuu dhaho adinka waxaa nii dirayaa only Istanbul. Markaas problemkiina Istanbul la aada, Istanbul wixii problemkiina adinka dhammaysta, aniga wax aan nii awoodo ma laha ilaa Istanbul ayaa nii dirayaa. Destinationkiina Muqdisho ma naqanayo, wuxuu naqanayaa Istanbul. Marka halkaan inay ka tagaan Istanbul shidaal diyaaraddu ka qaadato iyo xamuul ka qaado, dabadeedna Muqdisho ka degatay ahayd ballanka. Ballanta taas ay tahay. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaan idin geynaynaa ilaa Istanbul. Ilaa Istanbul destinationkiina. Dadkii adigu aa ku jirtay ehelkaaga iyo qaraabada ahaa oo doonaya inay duulaan, markii saa lagu yiri maxay yiraahdeen? Markii saas lagu yiri, marka ugu horreysa waxaan sameynay, waxaan la soo hadalnay agensigii naga jaray tigidka. Waa u sharaxnay dhibka jiro iyo caqabada taagan. Wuxuu noo sheegay inuu arrintan axadda bilaabatay ee looyaro qabsadeen ee arrintan daba soconayaan. Wuxuu noo sheegay in ay lacagteenan dhumin ee aan raacno familkana ay raacaan ilaa iyo Istanbul. Istanbul ka bacdi ay la hadlaan Turkish Airways Istanbul si ay u saaraan diyaaradda Istanbul to Muqdisho. Laakiin haddii tigidka London laga jaray, diyaaraduna London ay ka baxayso, isla diyaaraddiina ay tahay ee shirkadda laftigeedii, waayo loogu xawilay baad isleedahay inay Turki ay aadaan, Turki loogu xawilay iyadoo halkan lagu xallin kari lahaa dhibaatada maadaama tigidka halkaa laga jaray? Wallaahi taas wuxuu igu sharxay, wuxuu dhahay amar aa ka haysano dowladda Soomaaliya ayaan u samayn karin. Sababtaaarintifisaamsheegayo tigidka London baa laga jaray, idinku London bay joogteen, dadku London bay ka doonayaan ka tagaan airport ka raacan diyaaradda. Hadda waxaa muuqatay inuu arrintii ku xawilay Turkiga uusan isagu xallinin, uu arrintii meel kale u xawilay. Dadku aragtidoodu sidee bay ahay, arrintaas sidee bay ula jaanqaadeen markii la yidhi waxaan idin geynaynaa halkaas Muqdisho uma socotaan? Run ahaantii kuma qanacsaneen marka ugu horreyso, waalidkii ilmihii socda kuma qanacsaneen. Laakiin markii taleefano badan aan dirnay iyo la hadana agensiyaashii tigidada jaray ayaa waxay nagu qanciyeen in la saaro familyka ilaa iyo Istanbul, haddii uu ogol yihiin ilaa Istanbul. Istanbul ka bacdina ay bilaabaan in ay meeshaas ka dagaalamaan, ay hadlaan, ay u sheegaan sababta loo sharaxaad ka helaan, sababta loogu celinayo waddankooda ay u aadi karin. Waa garta. Waxaan jeclahay markaan kuu soo noqonay maxamed cismaan, waxaan jeclahay markaan inaan insha allahu tacaala khaladka taleefanada idinka fursad idin siino. Diyaaradda Turkish Airline waxaan ognahay ummadda soomaaliyeed inay ixtiraam weyn u hayso, howlo fara badanna ay dadka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed u qabato. Hadday ahaan lahayd shicibka soomaaliyeed ee raaca, hadday ahaan lahayd dhiirigelin diyaarado kale iyo waddamo kale ay ku dhiiradaan iyo madax kaleoo caalamka ka timaado inay dhulkeenna hooyo yimaadaan, iyo weliba inay diyaaradaas u qaado madaxda soomaaliyeed u fududeyso inay dunida isaga kala gooshaan. Sidaa awgeed, barnaamijku ma aha barnaamij Turkishka ama diyaaradda Turkish Airline lagu ceebeynaya ama lagu dhaleecanayo ama lagu weerarayo, waa mid lagu turxaan bixinayo dhibaatada jirta si wax looga ogaado. Waxaan idiin haynaa insha allahu tacaala anigii ayaga wixiina dhex maray markii aanu sheekaysanay, ay taleefanka iyaga sheegeen, anoo qoraalo fara badan u diray, waxay kusoo jawaabeen insha allahu tacaala. Dib baan kala socodsiin doonaa intaan caawa barnaamijkan ku guda jirno. Warqadda maxamed cismaan uu sheegayna haddii ilaah yiraahdo waanu idinla wadaagi doonaa. Waxaan markaan eegaynaa insha allahu tacaala laanta socdaalka iyo jinsiyadda, mr coffee oo saaka sagaalkii subaxnimo magaalada Muqdisho, t
TV-ga Universal qaybtiisa arrimaha bulshadu ay wareysi kula yeelatay maadaama dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in iyagu markaas ay kusoo rogeen fiisahan oo yidhaahdeen ubadka Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku dhashay ee weligood iyagu Soomaaliya arag ama aan ku dhalanin yaan dalka loo soo direen. Wareysigaas oo ilaa 12 daqiiqo ayaan idin soo deyn doonaa, laakiin qof baan marka hore ka hormarinaya taleefanka cabaar ku jira oo fursad siiya. Halow, may baqashaa walaal? Okay, okay, qofka ima maqlayo video waa nala daawad insha allah. Todobaadkaas ayaan arintaani maqalnay ayna soo gaartay oo waxaanu soo gaarsiiyey dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan carriga UK. Waxaan si degdega anigu xafiiskooda ugu tegay Turkish Airlines, waxayna ii sheegeen arintaas inaysan caddayn u haynin, ayna u baahan yihiin inay la xiriiraan xafiisyadooda sida wax u jiraan. Saacado kadibna waxay la xiriireen xafiisyadooda, waxay ii sheegeen in ay jiraan caruur la celiyey oo ay dhaleen bulshada Soomaaliyeed ee joogta ku nool UK. Sababta markaan weydiinana waxay inoo sheegeen in ay dadkaasi yihiin dad aan ku dhalan Soomaaliya. Waxaan isla markii tilaabo ayaan qaadnay, waxaan qornay warqad oon Turkish kula hadlayna Soomaaliya dalku galkeedu waa on arrival, waxaa lagu siiyaa dadka airborrada. Procedure yar wuu jiri karaa, laakiin dadku waxay ka qaataan fiisada airborka, gaar ahaan dadka qurba joogta waa dad bulsho Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha. Waqti kastay soo geli karaan dalka, joogi karaan intay doonaan, ku sugnaan karaan. Wax sababa oo keeni kara in dadka iyo caruurtooda la kala reebo inaysan jirin, qoraalkan ku cadaynay oon u dirnay Turkish Airlines, iyaguna waxay u direen xafiisyadooda oo ku yaalla Istanbul. Waxay nagu soo warceliyeen inay jirto hay-ad ay hoostagaan airlinada caalamiga ah oo ayata la yiraahdo, oo iyaduna u baahan arintaas inay wax ka ogaato. Iyagana warqadaan u qornay, waxaan u sheegnay Soomaaliya fiisada procedureka loo maro, habka ay tahay in ay tahay fiisadu laga qaato airborada, gaar ahaan dadka qurba joogta ahna ay Soomaaliya ka yihiin dad muwaadiniin Soomaaliya oo dalkoodii imaanaya, dalkoodii joogaya, iyaga iyo caruurtoodaba oo ay leeyihiin qiimeyn iyo soo dhoweyn gaar ah oo ay kaga duwan yihiin dadka kale oo ajaanibta dalka soo gelaya. Intaas waa la wadaagnay. Arintuna hadda meelahaasi maraysaa, waana arrin iska xallismayso. Waxa ay ka hadleen iyo dadka la joojiyey aysan u haysan wax sharciya iyo wax sal ah oo ay ku joojiyaan. Anaa la kulmay saraakiisha Turkish Airlines u qaabilsan Soomaaliya, mana ii sheegin warqad inay hayaan. Waxa warqada iima sheegin oo tiro ka badan 2 jeeraan ku noqday oon telefoon iyo xafiiskaba ugu tegay, imaysan sheegin wax warqada. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo inaysan jirin wax warqad ah oo dowladda Soomaaliya ama hay-adda socdaalku ay soo saartay oo arintaas quseysa ay kaga hadlayso. Taas beddelkeeda waxaan dhiirigelinaa innaga dadka qurba joogta Soomaaliyeed inay dalku soo noqdaan, arkaan horumarka ka jira, iyaguna ay khibradihii ay kasoo faa'iidaysteen ay kusoo kordhiyaan. Waa dhiirigelinaa waxyaabo badanoo ay mari jireen ama habab ay mari jireen markay yimaadeen airborka ayaan ka khafiifinay, oo aan ku tixgelinay inay dad Soomaaliyeed oo xaq u leh dalka inay yimaadeen kuna noolaadaan, intay doonaanay joogi karaan, intay doonaanayna iyo xilligay doonaanay ka bixi karaan. Marka ma jirto wax warqada oo dowladda Soomaaliya qortay oo innagu aan ognahay, mana jirto warqada ay ii sheegtay shirkadda Turkish Airlines. Marka waxaa fiicnaan lahayd in haddii ay hayaan la weydiiyo kulli xafiiskooda Soomaaliya kama warqabo arrintaas. Turkish Airlines horta waa diyaarad caalami ah oo wax weyn kusoo kordhiyey duulimaadyada ay ku timaado Soomaaliya, oo weliba aad iyo aad ay uga faa'iidaysteen dadka Soomaalida qurba joogta ah, madaxda dowladda. Waxaan aragnaa adeeg aad u wanaagsan inay dalka ka hayaan. Sababtaasaa keenayso marka innagana inaan si dhow oonaan ula shaqeyno oo iyagana aan wada shaqeyn toosa oo wanaagsan weliba aan la yeelano.
marka wada shaqaynta Turkish Airlines iyo hay'adda socdaalka agency-da 100% ayay aad u fiican tahay. Arrintan hadda soo korodhana kulli wada hadalkeedu wuu socdaa, wax saameynaya ama aad la dhihi karo waxay ka dhalatay wada shaqayn la'aan ma ahan, sababtoo iyaguba warka ma hayaan waxa hadda halkaa ka socda. Marka xiriirku aad u fiican yahay, waxaana aaminsannahay waa shirkad ama diyaarad kusoo kordhisay Soomaaliya wax weyn oo fududeysay isku socodkii iyo xiriirkii iyo soo noqoshadii dadka qurba joogta ah ee intaba aada u fududeysay, iyo sidoo kale safarada madaxda dowladda Soomaaliyeed ay sameeyaan. Marka qiimo weynay nagu fadhisaa, sidoo kale diyaaradaha kale oo iyaguna ka shaqeeyana xiriirkooda aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, guddiyadooda ayaan si maalinla ah u wada shaqeynaa. Sida wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulku ay caddaysay, waxaa jira wadahadal socda oo ay jiraan diyaarada kaleeto oo laga yaabo dhowaan inay duulimaadyo toosa ka bilaabaan Soomaaliya. Laakiin waxaan ogsoonahay Soomaaliya markastaba arintaas aad iyo aad u daneynaysa in la helo flights kaleeto oo caalami ah. Aad iyo aad ayay Soomaaliya u daneynaysay. Wasaaradda hawshaas qaabilsanna waxay inoo sheegtay inay ku mashquulsan yihiin oo arrinta inay ka shaqeyn doonaan. Inta ka horeyso wax ceebaho aan sheegno innaga ma hayno, mana jirto diyaarado kaloo caalami ah oo laga hor istaagay in ay halkan ka bilaabaan. Taas beddelkeeda waa la dhiirageliyey, waa lala xiriiray. Anigu ruuxaygu waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhiiragelinayay diyaaradaha caalamiga ah inay Soomaaliya ay ka bilaabaan duulimaadyada. Qaybo ka mid a way jiraan diyaarado kaloo yimaada sida Flydubai oo Hargeysa timaada, ayaa jirta Ethiopiana timaada Hargeysa sidoo kaleeto. Kuwa kaleeto badanna waxaan rajeynaynaa inay kusoo kordhaan. Marka arrintaas aad iyo aad dowladda Soomaaliyana usoo dhoweysay, una raadinaysaa, una danaynaysaa. Turkishna kolleyba wanaag ayaan aragnaa ay hayso oo ay u hayso bulshada Soomaaliyeed dibadda ku nool iyo kuwa gudaha ku nool intaba. Waxaan isleeyahay waa wax baaris u baahan, oon u baahnaa qurba joogta ruuxooda inay iyaguna fiiriyaan haddii ay jiraan wax kaleeto oo behind the scene ah ama wax qarsoon oo arrintan ka dambeeya haddii jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo in aysan ahayn wax dowladda Soomaaliya xaggeeda ka socda ama hay-adda socdaalka xaggeeda ka socda inaysan ahayn. Taasaan rabaa inaan xaqiijiyo. Haddii ay jiraan wax kaleeto, waa kulli baarisaan hadda ku wadnaa oo saraakiilaan u xilsaarna arrintan inay ogaadaan. Waxaan xiriir la sameynaynaa dadka qurba joogta ah ee caqabadahaas la kulmay qaybo ka mid a, oo aan ku social media kala hadalnayo inay nagala soo xiriiraan telefoonno iyo email halkaasaan dhignay si aan u helno warbixin dheeri ah. Marka arrintu baaris ayaa hadda ay ku jirtaa, kulli waana soo bixi doontaa. Meel kasta oo shaki aan ka qabnay inay ka imaan kartana waa xiriir aan la sameynay oo xiriirkooda hadda wuu noo socdaa. Laakiin waxaan rabaa inaan anoo aad uga xun culayska la saaray dadka qurba joogta ah ama caqabadaha ay la kulmeen anoo aad uga xun, waxaan rabaa inaan u sheego in dowladda Soomaaliya aysan ka suurtoobin dhicina karin in ay dadka Soomaaliyeed soo noqonaya ee dalkii imaanaya ee aan ogsoonnahay inay dhinac walbaba wax weyn kusoo kordhinayaan oo xagga xirfadaha iyo aqoonta iyo dhaqaalaha ruuxooda markay yimaadeen inay dalkii, hoteeladii, guryihii, sidoo kale bulshooyinkii kaloo ayaga xiriirka lahaayeen intabay wax weyn kusoo kordhinayaan, dhaqaalahana wax kusoo kordhinayaan. Hagaag, kaas wuxuu ahaa madaxa sare ama madaxa guud ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Mr. Coffey oo TV-ga Universal qaybtiisan arrimaha bulshada u warramayay. Sidaad arkaysaanna waxa uu beeniyey ama diiday si cad in aysan marnaba dowladda Soomaaliya dhiiro gelinin, warqadna u diranin Turkish Airlines lagu soo rogayo fiise dadka Soomaalida ah, asalkooda Soomaaliga yahay laakiin halkan ku dhashay oo British passport-ka haysta, gaar ahaan da'yarta 20-kii sano 30-kii sano lasoo dhaafay halkan ku dhalanaysay inay fiiso u baahan yihiin. Diyaaraduna aysan marnaba dadkaas aysan tala gelinin tigidada ka jardhay, dhibaatada soo socota iyo maaragtay shuruudaha cusub ee ku soo foodleh si ay uga taxadaraan. Qoraalkan u qoray baan dhawaan idinla akhrin doonaa, iyo miday ayagu dadka siinayeen oo Maxamed Cusmaan halkan ayla fadhiyaba lasoo siiyey baan ayada laftigeed idinla wadaagi doonaa. Waraysigan dib baan ugu noqon doonaa.
waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa muuqaal galabta dad soomaaliya eirboro ka baxayay oo dhibaatadan ay ku dhacday ee laga soo qabtay. muuqaalkaasna insha allahu tacala waa muuqaal aada u kooban. muwaadin isagu markaa baxayo dhibaatadan la kulmay oo ila soo xiriiray baa ii soo duubay. insha allahu tacala isagana waa idin soo gudbin doonaa. aan idinka raali gelinaya khadadka telefoonada in ku daahinay. qofka u horeeya adoo iska baktiinaya aaladda naga dhegeysanaysa, soo dhawaal magaca. magacay waa cabdirasaaq walaal. cabdirasaaq, xagee joogtaa? london. soo dhawow. waa soo dhawahay. programkana waa la socdaa. marka waa wax laga xumaado oo wax ummadda soomaaliyeed noqotay ummad wax walba u jilcan. wax walbana waxaa bays u ah isku duubnaashaha community adag la yeesho iyo meel lagala soo xiriiro. soomaalida oo aan lahayn wax community ama xafiis oo lagala soo xiriiro wixii problema jiro, xitaa dowladda ingiriiska hadday u baahato wixii problema soomaaliya, somali community oo hal meel ma jiro. communitygii waxay noqdeen kuwa iska noqday wax meel lagala xiriiraan lahayn. laakiin wax laga xumaado, wax u baahan in laga diidiyo, wax u baahan in laga dagaalamo, wax u baahan in lagu bixiyo maal, muruq iyo maskax baan aaminsanahay. aada baan kuu mahadcelinayaa cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. thank you. dadka dhibaatadan haysta waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ayagu shirkadda Turkish Airlines si toos ah ula xiriiraan, maadaama dowladda Soomaaliya ay iska fogeysay, sida arkiseyna mas-uulku uu sheegay inuu u tegay taleefanna kula hadlay, arrintaasuna aysan haba yaraatee sal iyo raad lahayn. waa suu isagu hadalka u dhigaya. marka turkishairline.com markaad gashid websitekooda, waxaad ku arkaysaa meel ay ku qoran tahay contact ama nala soo xiriir af soomaaliga. halkaa ayaad ugu qoraysaan gaar ahaan dadka tigidyada ka iibsaday ama doonaya inay ka iibsadaan diyaaraddan iyo dalka Turkigu abaal badanba Soomaaliya ku leeyahay. qoraallo u dira arrintan hala xaliya dhaha insha allahu tacaala. annaguna qoraalladan u dirnayna hadda qaarna waa idinla wadaagi doonaa, jawaabtoodina waa idinla wadaagaynaa caawa intaan barnaamijkan kuwada jirno. wixii kusoo korona dabcan waan idinla soo socodsiin doonaa. waa hagaag khad kale ku xiga. halow halow. asalaamu calaykum. calaykum salaam. soo dhawo walaal magaca. walaal magacay mahad baa lidhaa walaal. xagee joogtaa mahad? london. soo dhawo barnaamijka waa la socodsi? waa la socday barnaamijka. maxaa kaaga baxa doonaysa inaad tiraahda tv iska baktiyo? tvga iska bakti maado. halo, salaamu calaykum. salaam waraxmatullah. soo dhawo, maxaa jeceshaa inaad tiraahdid? walaalo, horta waxaa waa arrintan hadda oo ninka ka hadlaya magareeshiga waa dhegeysanay. waa garta. so arrintaad waa isaga waa beenaynaya, laakiin anagu horta ilmahayga inay baxaan rabaan ma dhahayda haddii alla yidhaahdo. waa hagaag haddii alla yidhahdo. hadda haddii alla yidhahdo. insha allah. arrintan anaga kastaan la hadlay waxaa waa turkiga eelan xadiiskooda waa la hadlay waxda anaga waxaas war umahayne la xiriir waxaa waaye safaaradda haddii diisa lagaga baahan yahay. aha. waxaa la xiriiray magareeshiga soomaaliya, la xiriiray waxaa la yidhi ilmahaas imaanayo waa business waaye keena $20 oo xamari ka socotaa in la yidhaha waxaa waraaqaa idin soo diraynaa idin samaynaynaa $20 keena ilmihiina si ameena waxaa waaye warqada idin siinaa ilmihiina kusoo gashataan. laakiin adigoo mahadsan walaalkayow, laanta socdaalka oo qofka ugu sarreeyo hawshaan si gaarka ay u khusayso, waxa uuna sheegay arrintaas sal iyo raad inaysan lahayn. marka adigu maxaad ku cadaynaysaa dowladda soomaaliya inay ka dambayso waxaan? meyga hadda reerkaa inay baxaan rabaan adbadyaa la yidhahda. insha allah. so meel kastaa la xiriir geed dheer geed gaaban arrintan u fuulay. arrintan waa arrin soomaaliya muqdisho ka socota haddeertaan oo laleeyahay ilmaha baasaboorada soo dir koobigoodii oo aan diray oo $20 hadda warqad lagu soo samaynayo oo waxa waayaan ilmahay ay baako ku sameeyaan. marka arrintan ninkaan uu ka hadlaayo iyo waxa muqdisho magareeshi ka jira iyo waxa isqaban kara maaha baraada. marka waxaad leedahay ma rabo inaan hadalkan af kuu geliyo, waxaan rabaa inadi inuu kaa yimaado, laakiin saan kuu fahmay waxay tahay waxaad leedahay dadka isaga ka hoos shaqeeya hawshay wadaan iyo isagu isma oga? isma oga. muqdisho waxaa waa arrinta ka jirta lacagaha hadda $20 iis ku bixinayo baasaboor. waa hagaag. waxaan jeclahay inuu isaga laftigiisa ku daawanayo ama dadkaa shaqaalaha ka shaqeeya ay daawanayaan. ma doonayo inaan ku yidhaahdo maaragtay adigaa khalad sheegaya ama iyaga khalad sheegaya. xaq baa u leedahay codkaaga iyo ra'yiga inaad soo gudbisid. waxaad kaloo xaq u leedahay kuguna dhiiragelinaya kuguna ammaanayaa inaad ubadkii iyo reerkii aad u diraysa dhulkii hooyo aabo wanaagsan baa taa guuleysa saaxiib. abo waxa waa arrintan wiigdhan adaba taagnaa. waa gartay. wixii kasoo korna inaan idinla soo socodsiino maana halkan anagu waxba kama qaban karno, laakiin haddaad barnaamijka daawatiin wixii aniga iyo Turkish Airline dhex maray waan kuu soo gudbin doonaa insha allahu tacala hadii ilaah yiraahdo. thank you. khad kaloo ku xiga. ahlan wasahlan.
السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. وين أول المقعة؟ عبد الحفيظ ومهد أجوكي نور ينكا الصواعة. وكسولو وين أول المحاجة عشان أكيب غالتين؟ نوادا وما سنتهي ودباتنا سكر حقيقة دي هدي عن مهدتك قرباها كنول الكلية ما إذن سامين وسهر لدينا دين تهين وبرنامج صوص صعوده معناها أنا قلنا نقول صوص صعوده دي معناها عروسة حق جيسين وأنا شخصيا حتى دلني رضا الصومالية دي قرباها كنول مارك إذن كرا ما إذن سامين سيمي سوا واحد كبغاني سيدو كلي واحد كبغاني لكن أنا كسيدا أسلي هاي برنامج كان وبرنامج ما دام نكلي رادو كوفي أو أنتو أو وريكسنا إن عني قربها حتى لو نور أو يمد صغر سعودي أو يمد أو اللي حتى دولار كان كلو وريجا مركز إلى تاي برامج كان وبرامج كوفي إيو تركيش أروس كبح هاي أنا كسيد إلى تاي لكن كوفي سعد أو أن كجنب شال هين أيو أرنتا أوبيني أذوقهم حال عدين وهاي سينو كوفي كدم بي كوفي وسكفوا جي أصيغ كلية ما روحي للدولة الصومالية صور تقل كما هنا أبط صومالية عليسو وحنا نريب ويري وين نجقو أنت هاي وانا يرجعني إن الشعب الصومالي نقول كذي ماذا في زهنا وحنا السينة يا أبو يري كوت on arrival بيكو قاضنا يا الله مرة تعبان كرا أذوم حد كوع دين سينو كوفي خلدية هدي كوفي أو سكف جينين وحقو ما نسع عب أد وبلارن إن لنا ولكن كوفي هو عديي فيديو وانسود ديني وحلقة عبنا برنامج كده بكرة قبستي كوفي سبريرا عد أيو شيء إنه سنعرض تحصل يا رجال دولة الصومالية لأن أيسن كل هين بل إسكب ده أسرع إيه محلها تيم كيسة أنا عبد كافي وأنا عديو وأدبان أقول سعود كوفي وأنا داونا أدبان أقول لقي سنة سفبي عن أيام أقوله حي لكن قف كدي قلب أو سمينا قلب يا سمي يي أنت تلفيشن سو يراد أنت سوف دي سمر بعاي لكن ما برادر we need to be عدالة لو سمينا وياي كوفي حتى أنا لما جوجو أستغوا عد كيسة مقصان كرا واحد كو إذين يصير نبرر عد بسقف جي سؤالها كوفي لو يدي أنا أقعد إذا كو قراء أدرى إن سؤالها لو يديه and team keenan oo qaar kale ku dareen maadaama gudaha ay joogeen si qurux badan bay hawsha u soo qabteen adigu wax cadeyn amiyaad haysa mise waxaad haysa mala awaal iyo adiga waxay kula tahay bay aniga waxa way ila taaba barnaamijka dhan sidee nala taaba maana wax hadda dil yaraado cadeyn waa dibkeed ee leedahay barnaamijka waxa u furto waa barnaamij bulsho qofka sana sidee la tahay inay ka hadasho Cabdi Xafiid xaqiiqadii brother la waxa la isku khaldeysaa xurriyadul qowlkaaga inaad fikirkaaga dhiibatid iyo waxa isku khaldeysaa in xaqiiqada la qeexo waxaan ku weydiinayaa ma ahan cod malihid iyo xaq malihid iyo fikr malihid waxaan ku leeyahay inuu koofi arintan uu ka dambeeyay maxaad cadeyn oo haysa waa su'aal xalaal ah la jeetmada inaan ku weydiinaa ay khasab igu tahay si asagana cadaalad ugu sameeyo adigana fursad ku siiyo dadka kale Cabdi Xafiid wariye dhamaantiis waa aniga sidee ila tahay مدة كلا وأن تركيش إيرويز وحنو لنا هاي دبعت طبعا هدي أوسن كوفي كعد أوسن كوفي كده من إنه عبدين عب معناها مصيصو. Thank you very much. أدمك وما علني يا خيب غالي شغلة وحنا جعلها كوكر أنا غيب غالتي وقت بدر وكوفي لنا كسيان جعلها. مستر جوكي Thank you. وهجاك وحنا شاشة دي مكان صوص عارينا ورقدي لولي بي محمد عثمان وإلفر ليه شاشة صارن ورقداس وحلاج صوري gudaha computerka ama screenshot waxa afka qalaad lagu yiraahdo aan malahan ciwaan saad aragtaan meeshii ka timid cid soo dirtay hadalkayaga ma rabo in loo fahmo in aan leeyahay dawladda Soomaaliya wax qarinaysa waxaan la soo diray macluumaadka ay tuseen dadka ay ku khasbayeen inay visa qaataan markii Maxamed uu weydiiyay oo hadda ila fadhiyo studio ayaa warqadan la tusay warqadan dawladda Soomaaliya inay ogtahay in kale la hadda aanu kala ogin laakiin dawladda Soomaaliya waxay ogtahay oo cadeysay warqadna inaysan qorinin kana shaqeynin in Soomaadda Soomaaliya Soomaan but bil aksigeeda inay ka shaqeeyaan inay dadka Soomaaliyeed imaadaan wixii macluumaad loo fududeeyo wadanka ay ku soo qulqulaan ilaa meel kale istaaga la waayo hordheeladu ay buuxsamaan that is a little bit of exaggeration from me wahagaag محمد ما كسر نقوله إن شاء الله تعالى إيه وحي إنك يا سيدك لا قبضة يسرجالك سنة تركش إلا إنه هاللي يعني أنا قلفت يا وحي لك لا قبضة إنه هودا لينسو مرينا الدقيقة ده نقصه فود هدي لا يرى هذا بس أخذ كتلة ألف عندي بقول نقوله هلا أهلا وسهلا هلا سودو هلا السلام عليكم سلام ورحمة الله سودو برادر كان ملور مكر عبد الحفيظ بليز توصل كل مغلا يا ولد سودو مجا مجا أيوة حوا شيخ عمر هاي شيخ عمر حكي جوكتا
waxaan joogaa London aan joogaa Cabdixafiid aniga aday ku warmaayo Sheekh Cumar ah arintan arin hadda bilaabatay ma aha 2013 ayaa bilaabatay aniga xaaskayga iyo laba caruur ayuu arboorka ka dhoofayaan ayaa Turkish Airways ku dhigay waxay leeyihiin nimankan Soomaali ma aha ee wad halkaan aad ka dhoofinaysaa waxay tiraahdo hooyadooda Soomi ihi so British passport Soomuuti caruurteedina halkaan soo kuma dhashan aha laakiin aanu originalkeedu waa Soomaali aabbahooduna waa Soomaali markaasa la dhahay aabbahooda ha soo cadeeyo inay Soomaali nimankan ay yihiin ayaan passportkeyga koobi ka sameeyey birth certificate-koodan koobi ka sameeyey qoraal waraaqa ayaan qoray ayaan ku diri fax Turkish Airways laba saac airport-ku ku safay garaynayeen after ayaa diyaarada markaas la saaray arintan waxa hadda bilaabatay brother ma aha wax loonka kursuskan Sheikh Umar maxaa shaki geliyay jinsiyadda ubadkaaga waa sa hadalka u dhigtay inkastoo maadaama hadda waxa ay ku doodayaan aysan marba ahayn jinsiga ilmuhu meesho wuxuu haysto ilmahaagu waa passport ingiriis ah haysan sida maxamed cusmaan caruurtiisa kala bay u haystaan marka maxaa keenay inay ka doodaan oo la cadeyn lagu weydiiyo ubadkaaga jinsiyadooda waxay tahay kala may geedanay siitan ee sidee ku dhoofinaysa taas lagu qasbaday maxaa lagu qasbaday Soomaali Soomaa ay Soomaali Soomaa maya la visa u baahanyihin ilkeenna visa qaaday ku xaqooti okay hadan ku afgartay aad baa maarsan tahay and 2013 ki and baad adu ka hadlaysa laakiin anagu haddana ka hadlayna marka waxaad leedahay waa wax muddo soo socday arin cusub ahan maxay kusoo kugu soo dhamaatay marka adiga iyo wadkaagi fish arwis waraaqdan qoray ayaa hadan rabtid ku soo fogsi garay karaa ayaa arki kartaa maxay ku dhamaatay ugu dambeyntii u dambeyntii markaan passportkayga aan diray iyo birth certificate-kooda aan diray iyo waraaqadii aan qoray in aanay Soomaali ahay xaaskayga Soomaali ay tahay caruurtan asal ahaan inay Soomaaliyiin haddana dalkooda ay u socdaan ayaydooda inay soo salaamayaan wixii oo dhan ayaan ku qoray ayaan u fax gareey sidaasay ku aqbaleen laakiin waxaan leeyahay visa la doonayaa oo Turkish Airways anaga tusina idinka jaran modelkaaga loogu canshuuraysiinaa leedin oo visa u baahan tahay sidee ku dhacday bal noo sheega maxay yiraahdeen ugu dambeyntii Sheikh Cumar waa mid ka sii daran bood maxay yiraahdeen ugu dambeyntii Mokir Cumar ugu dambeyntii immigration-ka uu yareen dadkii oo fiiray waxa laa nimankaas sax waa lahay maadaama wadadii aboo Soomaaliyiin dalkooda visa uma baana lahay waa caadi ku xuquuqli karaan iska daal lahay aad baan kugu mahadcelinayaa waana ku faraxsanahay inay guul kugu dhamaatay ugu dambeyntii thank you very much ka qayb qaadashada barnaamijka Sheikh Cumar from London thank you waagaag aan maxamed hadda adiga fursad ku siiyo cabaar baad sugeysay aan warqadaas lagu siiyay shaashada imkaan soo saarnay aan dad kale oo ajaanimo farabadan baa jooga meeshi aan dareenkaaga adiga muxuu ahaa sadadkii markaad u soo noqotay gaar ahaan walaasha iyo ubadkeedii iyo 10kii qoys ee kala Soomaalida kiigu ku jiray meeshiina ay jaam oo ka dhacay amasa aan saxmada ay ka jirto saarintii ku xalliseen in taas waxa iga yaabadnaadba intii aan xafiiska ku jirnay waxa meesha ila fadhiyay ninki turkishka ahay iyo nin british ah ee meesha kala shaqeynaya xafiiska su'aalo badan markaa isweydiinay ayuu hal mar tusaale ii sheegay wuxuu dhahay waxaan ku sheegayaa uu dhahay aniga turkishaan ahay ninkan ii fadhiyayna waa nin british cadaan ah labadeen hadii aan rabno muqdisho ina aadna visa un baanin waxaa ka qaadanaynaa muqdisho laakiin adiga wiilka aa ku dhashay london wuxuu u baahan yahay visa in waddankaaga lagu soo diro taas ayaa mucjisi kuntaa see wax qul u taadhaa adigoo waddanka u dhalan in aa visa la'aan ku aadid a xamar ka qaadid muqdisho ka qaadid oo aniga wiilkaygii ilmihii aan ku dhalnay meeshan soomaalida ahay ee visa u baahan yihiin aan bixi karin wuxuu dhahay dowladdiina ayaa go'ankaas gaartay ayagan waraaq soo direen annaga ma aha wax anaga samaynayn markaas hadalka kuufi hadartaan uu sheegay waa nin mas-uul ah oo hadalkiisa ku ixtiraamaya sida uu hadlay laakiin wax baa isqabala ma ogi waxay tahay waxaan u malaynayaa inaad leedahay labadooda midkoodna run ma sheegayo labadooda hadday run wada sheegayaan dhibaato luma imaan lahayn meelba wax ka khaldan yihiin wax baa khaldan hadalkaagu saas weeye waxaan jeclahay inaan halkan ka cadeeyo mar kale because dadku inta badan hadalka qaar baa si khalad u fasirta ama u macneeya anagu TV ga universal ahaan qaybteena arrimaha bulshada inuu koofi been sheegayo ma cadeyn karno waxa uu noo sheegay unbaanu qaadanay magac dowladeed buu ku hadlayaa mas-uul qaran weeye ixtiraam buu mudan yahay wuxuuna sheegay arrintaas inaysan sal iyo raad lahayn Turkish Airline mugdiye fara badan baa ku mudan in laa haatana cadeyn lagama hayo aan idiin soo gudbiyo wixii aniga iyagana kala dhex maray hadaba
warqada ayaan u qoray maalintii axadda ahayd, maalintii sabtida ahayd aan idhaahde, ayaan warqada axadda maalintii isniinta ahayd raalli ahaada, ayaan warqad u qoray. Warqadaasoo caddaynaysa jasoo idin dulmaraya soomaali ahaan, ixtiraam wadato, waxaan u sheegay qofka aan ahay marka hore iyo meesha aan ka shaqeeyo iyo waxa aan doonayo, si ay warcad warka ii soo dirayaan hadhowto aan dunida ula wadaagno oo aan waxba loogu qarin. Ayaga laftigoodu xaq waxay u leeyihiin inaan identification isku sameeyo ama anigu iscadeeyo qofka aan ahay. Waxaan ahay baan ku yiri Mr. Fulan Fulan, waxaan ka shaqeeyaa TV-ga Universal, daawadayaasheena qeyb ka mid a ayaa dhibaatadaas soo food saartay, waxaanu jecelnahay inaanu ogaano dadkan markay xilliga tikidka iibsanayeen inaad arrintan u caddaysan iyo in kale. Goormaase idinku arrintan ogaateen? Ma maxayse sidaad arrintan, maxaa lagu xallinayaa arrintan aad haysaan in maaragtay lagu soo afjaro dhibaatada intaan la-eg ee dadka haysata? waxaan idinka rajeynaynaa inaad waraysiga inaadna siisaan wax cad oo aanu bulshadeena la wadaagno barnaamijka arrimaha bulshada oo bixi doono call social issue aan ugu magac daray markaas bixi doono maalinta aminka khamiista oo caawa ah inaanu kusoo qaadano ayaanu doonaynaa, iyo wararkeena kala duwanba. Sidaa awgeed waxaanu jecelnahay inaad nala soo xiriirtaan si degdeg ah, ama aad noo ogolaateen inaan qof interview ka qaadno xafiiskiina magaalada London ku yaalla. Diyaaradda Turkish Airline ayay ummadda Soomaaliyeed ixtiraam fara badan u haysaa, iyo dalka Turkigaba ummadda Soomaaliyeedna waxay u noqotay meesha keliya oo ay u raacaan diyaaradda keliya u raacaan dalka Soomaaliya u raacaan. Sidaa awgeed xiriirkaasoo jireenka quruuxda badan inuu hor socdo ayaanu jecelnahay, annaguna ka qeyb qaadano horumarka dalka labada wadan, gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo wanaagga dadka holidayga u aadaya. haddaba sabtidii maalinta isniinta u diray, habeenkii isniinta ahayd sidiiba ku dhammaaday, talaadadii wax wara waa ka waayey, arbacadii shalay ahayd ayaan emailkii ku celiyey, aan leeyahay agent ha liigu soo jawaabo si deg deg a, waxba waa liigu soo celin waayey. waxaa dhacday dabadeedna telefon ayaan kula hadlay servicekooda, maxaa lahaa 24 saac shaqeeya ee deskigooda ah, gabar ayaa ila hadashay, waxayna ii sheegtay magaceeda la yihahda Maria, waxayna ii sheegtay magaceeda kalenaysan ii sheegaynin, boolasigeeduna ay saas tahay, waana ku ixtiraamay. waxayna ii sheegtay arrinta anigu aan sheegayno ama dadka Soomaaliyeed duulimaadka sameynaya ay holiday makerska ay sheegayaan in aysan waxba kala soconin, arrintaasuna aysan jirinin, sida Turkish Airline ay oga shaqeysa ummadda Soomaaliyeedna ay ku faraxsan yihiin, duulimaad joogtaana ay sameeyaan. waxaan ku yiri ma waxaad leedahay warqada hadda aan idin soo saaray shaashada u diray? waxaan leeyahay warqadan ma aragtay emailka aan soo diray, emailka anugu ma arkin bay tiri, laakiin iisoo email gala warqadii. warqadii baan u email galeeyey, dabadeedna galabta telefon ku celiyey, nin kalaa iga qabtay intii horeba igu celiyey, warqadna maanaan arag, lamana socono waxa sheegisid. sidaa awgeed press officekeena la hadlan, brefskeena email baan u diray mondayda, waan ku yiri laymana soo jawaabinin, waxaan rabnaa dhinaciina inaad storiga soo bandhigtaan si loo helo balansi. dabadeedna wuxuu igu yiri informationka aan kuu sheegi karaa keliya wuxuu yahay, qof kasta oo Soomaali ah baasaboorku doonta haysatirsh airways inuu qaadayso aynu ku faraxsan tahay, shuruud ay ku xirayso fiisana aysan jiranin, laakiin guidelineska airlineka uu raaco amase shuruudaha guud ahaaneed ee diyaaradda la raaco. intaa ayaana kala dhex martay aniga iyo Turkish Airline, waxaana jecelnahay insha allahu tacaala haddii arrintan ay xalismi weydo, rajo bayan badan baan qabaa inay xalismi doonto, haddii xalismi weydo waynu dabagelinaa ilaa xafiiskooda magaalada London ugu weyn aanu la tegi doono kaamaradeen, aanu doonayna aan kusoo wareysano si aan waxuga ogaano insha allahu tacaala. sidoo kale safaaradda Turkiga ayaan email u dirnay, iyada laftigooda weli nooma soo jawaabinin. dabeecadaha safaaraduna waxa weeye mudday qaataan, wax degdegana ma hayaan iyaga, laakiin waxa degdegsan waa annaga ubadkeen in ay eeraboorada taagan yihiin, diyaaraddii loo diiday inay raacaan. waa hagaag khadka taleefanka aan kusoo noqonayaa mar dhow insha allahu tacaala. maxamed, waxaa lagugu yiri wiilka ingiriiska iyo wiilka turkishka soomaaliya ka degan karaan, laakiin wiilkaaga yarkaa soomaaliga kama degan karo muqdisho isagoo fiisa haysanin, sidaa awgeed ma duulaysaan. eeraboorkii xaaladu jiqi bay isku tahay, dadkii baa kusoo noqotay, maxaa ku tiray? dadkiiba waxaan u sheegay in ay Turkish Airways diiday in ilmaha ay wadeen. adiga waa hadal badan kabacdi waxaa lala soo hadalnay agensiyasi, sidaa marka hore kugu sheegay, go-aan waxaa ku qaadanay inaan meesheena taagnaano ilaa iyo xoogaa waqti uun kabacdi waxaa nagu soo noqday ninkii officerka ahay, wuxuu noo keenay option kaleeto, optionkiisa kaleeto oo ahay waxaana siinaynaa ilaa iyo Istanbul. Istanbul wixii ka dambeeyay adinka arrimihiina kasii dhammaysta sidaa Muqdisho ku aadileedeen, laakiin aniga hadertaan sababta diyaaradii baa late ayay diyaaradda sameynaysa, adinkana meesha ayaa xirteen oo positionkii laga bixi lahaa dhan waa xirteen, in raacdiin diyaaraddan
oo ilaa Istanbul tagtiin Istanbulna arimihiina ka sii dhameystiin marka airborki iyo wuxuu fududeeyay in hawshii airborka kala socoto ayuu fududeeyay daawadeen waxa idiin muuqda videogaas nin cadaawo la yiraahdo oo maanta ka dhoofaya airborka ayaa ii soo qabtay oo asaga laftigiisa iyo qoyskiisa dhibaatadan ay la kulmeen wuxuuna ii sheegay qaylo iyo dagaal fara badan kadib in waa suu hadalka u dhigaya khasab diyaaradii oo maaragtay inay saaraan ay ku khasbanaadeen maadaama meesha ay xirbatay sida hadda maxamed uu noo sheegay walaashi ku dhacday oo kale diyaarada Turkish Airlines bay raaceen laakiin caqabadahan waa mid joogto ah ilaa iyo mandaydii ilaa maanta socday inta Turkish Airlines xaaladeeda laga ogaanayana inay socon doonto umaleynaya waxaan ku waanineynaa dadweynaha Soomaaliyeed doonaya inay dhoofaan inay tigidka diyaaradda ka goosteen oo Turkish Airlines ay la hadlaan arrintan ay ogaadaan intaysan airborka tegin oo markaas aysan la kulminin weji gabax fara badan aysan la kulminin iyo maaragtay in qofkaas meesha istaagnaado duruufta adag ay soo dulmarto iyo stress maxamed noo gabagabey dabeedna hal telefoon iyo laba qaadanayna insha allah soo dhow markaas kabacdi asiga dantiisa ayuu fiirsaday oo aheyd inuu baasan jirkiisu gaayay inuu meesha ka dadejiyo sababta diyaaraddiina waxa yarmatay optionkaas ayaa qaadanay inaan Istanbul aadno Istanbulna kabacdi kasii doodaan sida usii baxaan ilaa Muqdisho ala kulli xaal sidii ayaa dadkii ku dirnay ilmihii iyo 10 family sidii ayaa ku qancinay diyaaraddii sidii ayay ku raaceen habeennimadiina Istanbul ay ka degeen adiga saacado kabacdi sidii oo kaleeta ayay meeshaana ku rafaadeen diyaaraddii Muqdisho ayaa la saaray laakiin dhibkii ugu weynaa ka dhacay de familyadii iyo ilmihii dhamaay dharkoodii alaabihii luggage-kii dhan ay wateen waxa looga tagay Istanbul oo ayagoo waxay ka degeen Muqdisho oo luggage wada marka arrintaas waxaa lagu soo afjaray hadda hadirtan waxa uu maleynayaa isniintii ilaa hadda de luggage-koodii inay raadsadaan sidii loogu soo diri lahaa ka shaqeynayaan ku mahadcelinaya boqolkiiba boqol waa hagaag khaasatan telefoon hadan dib ugu noqono halo halo asalaamu calaykum waalaikum salaam waa kuma ninkaasi waa nin yiraahdaan cabdiraxmaan cabdiraxmaan soo dhow waxa joogtaa waxaan kala soo hadlayaa norway waa gartay soo dhow maxaa jeceshaa inaad tiraahdo teni sakin socdo raalliya waa soo gaabinayaa warka idinka hore u dhameeyey laakiin arrinkan wuu jiraa waddanka norway anagu wuu u qabsaday 2013 waa gartay oo ma cusba hadda wiiga ugu dambeeyna wuu u qabsaday magaalada Oslo waa gartay marka arrimaha badankooda waa naga wada hadlay laakiin aniga tan isweydinaya waxay tahay horta baasaboorka maan lagu tegi karin mise qofka meesha ku dhashay ayaa wax go'aaminaya waa gartay baasaboorka maaha qofka meesha ku dhashay waysan u fahmin san samaxay waa qofka meesha ku dhashay aniga adigoo kaloo soomaaliya ku dhalanay dhibaato ma lahan ubadkeenna oo ku dhashay yurub iyo meelaha la midka weeye mushkiladu waxay ka taagantahay waa taas meeshay ka taagantahay marka arrinka wuxuu iska qaban la'yahay waxaa uma aniga aan ma aragtay ana fiirinayaa systeemka way ama Muqdisho airport ha noqoto ama immigrationka ha noqoto ama Turkish airline ha noqoto gartay iyo arrinkii markuu dhaco oon meel la wici karo aynan jirinba oo qofkii naqo oon la leeyahay marka arrinka wuu jiraa waana ku mahadsantihiin maadaama aad soo qaadateen annaga reer Norway xal baan u raadinayna laakiin caawa xalku uu daaran yahay aad baa u mahadsantay cabdiraxmaan newskii ayaa la soo gaaray waqtiga ay yaryanaya waa ka raali gelinay inaan kaa jaro raalli ahow thank you very much nala soo socodsiiyey barnaamijyadeena dambe haddii arrintan wax xalismi weyda waan ku soo qaadan doonaa haddii ilaahay yiraahdo iyo wararka tv ga universal baa kala socon doontaan maxamed cusmaan aad iyo aad baa ugu mahad celinaya iyo cadaawe oo isaga laftigiisu galabta cadde oo isagu barnaamijkaas video loo soo duubay cabdulaahi xirsi kulmiye agaasimaha guud ee tv ga universal ee bariga iyo bartamaha africa aad baan ugu mahad celinaya si hagaraara loogu shaqeeyey studio halkan caawa waxaa naloo shaqeeyey cabdixakiim fiqi iyo weliba sheekh usuuli oo si hagar laala noola shaqeeyey aad baan ugu mahad celinaya allah barakeeyo sheekheena axmed daahir afaaro ayaa khadka sare ee internetka noo maamulayey anigoo cabdixafiid maxamuud jaamaca ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan intaanu kaloo dib ugu kulmi doono guuliyo gobonimo asalaamu calaykum waraxmatullah